kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena aragti bulsho oo asbuucan ku daawan doontaan qodobaan isleenahay waa kuwa ugu xiisaha badnaa wararkii asbuucii tagay ee dalka Sweden iyo guud ahaan caalamka qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid ah ra'iisul wasaaraha dalka Sweden Magdalena Andersson oo ku dhawaaqday in 9 bishan gabi ahaanba la qaadi doono xayiraadihii uu sababay COVID-19 wiil dhalinyaro oo lagu dilay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Rinkeby ee gobolka Stockholm xiisada Ukraine iyo Russia oo cirka isku shareertay iyo waliba ciidamo Mareykan ah oo gaaray halkaasi qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta barnaamijka uu soconayo waxaa idin tabinaya anigoo ah Xasan Maxamed Axmed Xasan Liisho halkaad ka daawanaysaa waa barteena aragti bulsho mahadsanidin sidaad qodobada warka ku maqlayseen baa ra'iisul wasaaraha dalka Sweden Magdalena Andersson ayaa ku dhawaaqday 9 bishan in gabi ahaanba la qaadi doono xayiraadihii uu sababay COVID-19. Beskedet idag är därför att restriktionerna slopas från den 9 februari och samtidigt så uppmanar vi alla arbetsgivare som har personal som arbetar hemma att planera för en successiv återgång till arbetsplatsen. booliska gobolka Stockholm ayaa xaqiijiyay geerida wiilkan oo meydkiisa laga helay jaranjarta mid ka mid ah daaraha dhaadheer ee ku yaala xaafadda Rinkeby ee caasimadda dalka Sweden. baaritaanka kiiskan dilka ah ayaa waxa ku guda jira qaybaha dambi baarista ee booliska Sweden gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Stockholm iyadoo ilaa haatan su'aalo laga weydiiyay tuhmanayaal la xiriirinayo kiiskan si ay xogo dheeraad ah uga helaan booliska cidda saxda ah ee ka dambeysay isku daygan sababay dhimashada 20 jirkan sababsaday gacan aan wali la garan ayaa jirkiisa waxa ka muuqday dhowr xabadood kuwa oo ka haleelay meel halis ah taa oo ugu dambeyn keentay in uu u dhinto dhaawacaasi Rinkeby oo dhacda dhanka waqooyi bari ee magaalada caasimadda u ah Sweden ee Stockholm ayaa la sheegayaa in ay tahay xaafad uu ku badan yahay falalka noocan oo kala ah iyadoo kulsii horeysay uu ka dhacay falal ay isku toogteen dhalinyaro da'doodu caynkan oo kala diblomaasiyadda heerka sare ayaa sii wada isku day lagu doonayo in lagu baajiyo dagaal ka dhaca bariga Yurub iyada oo ay wali sii socoto khatarta uu Ruushku ku sameynayo xadka uu la wadaago wadanka Ukraine dhanka kale 1700 oo askari oo Mareykan ah ayaa gaaray Poland galabnimadii shalay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu horay u ballan qaaday in uu taageero military u dirayo Yurub horaantii Janaayo intaanu barnaamij mid lamida ku wada kulmi doona asbuuca dambe haddii Allah awood leh idmo waa anigoo ah Xasan Maxamed Axmed Xasan Liisho kaga taga sidaas iyo nabadgelyo amaana Allah